daawadani maanta lagu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka timid Amisom gaar ahaan madaxda Jabuuti, waxaana loogu talagalay in lagu dabiibo dadka la ildaran cudurka shuban biyoodka ee ku sugan shanta degme ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay iyo deegaano hoos yimaada. Daawadaasi ayaa gaaraysay in ka badan 400 oo kartoon. Taliyihii hore ee ciidamada Jabuuti ee Amisom ee gobolka Hiiraan, Cismaan Dubad Shugule, ayaa daawadaasi dadka bukaanada ah loogu talagalay ku wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan, isagoo tilmaamay in daawadaasi ay ugu talagaleen dadka uu haleelay cudurka shuban biyoodka. Daawadani waxay daba socotaa raashinkii toddobaadkii dhaweyto ee safiirka Jabuuti halkan gobolka uu soo gaadhsiiyey. Daawadanina waxa weeye raashinkaas ayay daba socotaa kadib baaqi maamulka gobolka ku saabsanaa abaaraha iyo shubanka shuban biyoodka degmooyinka qaarkood waxa weeyaan ka curtay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa daawadani oon isleenahay wax badan bay ka taraysaa dhibaatooyinka hadda jira sida degmooyinka Maxaas oo kale, Boole Burde, Jalalaqsi, Matabaan. Waxaan ku wareejin doonaa maamulka iyo guddiga caafimaadka ayaan ku wareejin doonaa, iyaguna waxaan ku codsanaynaa si degdeg ah inay u gaadhsiiyaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan qaarkood. Howlwadeennada caafimaadka gobolka iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda gurmadka daawada ah ku tilmaamay mid waqtigii loogu baahnaa ku timid kana mahadnaqay. Aan ugu soo dhawacay madaxweyne Cismaan Cumar Geyle hogaaminayo, waan ka guddoonay daawooyinkaas sidii loo kala diran yahayna annaga garanayna, insha allahu tacaala waana gaarsiinaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad walaalaha mataqaana hadii jeer isku xil saaray inay mataqaana walaalood reer Hiiraan ama Soomaaliya guud ahaan oo isgarab taagaan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin dhibaato fara badanaa deegaanada ka jirta degmooyinka ma kaafi karto, laakiin waa wax bilaaba wax weyn waay. Intaa macid loo keentabana waa intuu gudeedku ku faydo ka soo gaarto oo dhan kastaba naga soo gaarto. Colonel Dubad, Colonel Maxamed iyo dhammaan walaalaha ka jooga reer Jabuuti ee suurto galayay maanta inay soo gaarsiiyaan kaalmo daawo ah ee loogu talagalay shacabka ku nool gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geyle oo mar walba ka dinqada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar ahaana dadka reer Hiiraan ee mar walba dhibaatooyinka la soo dirso aad ugu dinqado. Madaxda kale ee reer Jabuuti safaaradda Colonel Cismaan Kureel Habane, dadka reer Jabuuti ee shacabka ah, madaxda reer Jabuuti shacabkooga dhammaantoodba runtii waxay aad ugu dinqadaan ee aad u xanuujiso dadka walaalahooda ee xanuunsan ee dhibaataysan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Baladweyne.